madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii la soo dhaafay safar ku tagay waddanka Itoobiya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulankaasi oo aan wax faahfaahin laga bixin iyadoona ay arintaasi si weyn u soo dhaxmarayaan shacabka Soomaaliland. Hadaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland sidee ayay u arkaan kulankaasi? Star TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday waxaana hadalladoodii kamid ahaa jaraadka soo bandhigay Ethiopia soo bandhigtay jaraadka kooxda mucaaradka waa Ethiopian Herald iyo Addisan Baleeraga Ethiopian iyo Addisan Baleera waxay ku sheegeen madaxweynaha boqoshadiisa tu ajiba ku sheegeen dawladda afrikaanka wuxuu ka daawanaya xagga daaqada shirka daawanaya calankii Soomaaliland iyo si madaxweyn la soo dhaweeyay daawanay markii dambe waxa jira wax aqoon laga hadlayaa afar dawladood ay ka mid tahay Guinea Bissau, Guinea Conakry, Equatorial Guinea iyo Ivory Coast inta oo meeska soo dhigay inay Soomaaliland u soo galaan meesha waxa ka hor imid dawlad afar dawladood oo masaariya ka hor imid oo aan ka baxayna aan ka dareereyna hadduu soo galo madaxweynuhu waxa ka guusha uu gaadhay madaxweynuhu waxay aan guul fiican bahayd ka bacdi waxa dhacday markaa xafiiskii muxuu ahaa Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya waxa ugu imanayay dowlad madaxweynayaasha ugu imanayay ayaa ugu imanayay meesha oo ku booqanayay madaxweynaha Soomaaliland Farmaajo markuu yimid waxa dhacday in ay lix qodob uu weydiiyay madaxweynaha Soomaaliland lixdi qodob ee kamid ahaa waxa kamid ahaa dowladda hawada kamid ahayd dhaqaaleya waxay isku eega kamid ahayd wuxuu Farmaajo markii dambe wuxuu yiri anigu waxaan la soo tashanayaa Soomaaliya waxa kale la weydiiyay inay ka soo qayb galin horta waxa la yiri Islaam oo noo sheeg Islaam oo noo run u qaado wixii inagu la noo sheegay un baynu de wax ka oranaynaa sirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu yimid waxaan isaga leeyahay islaan cabaraadaba waxa jira hadal hadal gubi ku asoo la gartana nabad oran inay ugu baatayna golo laga ma oran karo siirku af Soomaali la garan karo qaranka uu sheegay waxa kale Soomaalidu tirahdaa Soomaa dhaamiye dhooba keenaa dhaama macnaha nin aad ceel u diratay oo ku soo dhaami waayay ka ku soo dhaamiye dhooba ku keenaa dhaama de waayay isagu xubun ku keenay nimankii aynu diranay ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la yeelo waxay qaranka ku soo celiyeen ma jiro way tageen way iska soo noqdeen waanu is aragnay waxay ku wada hadleen inuu ma sheegin wasiirka afkiisa waxa ka soo baxday uu yidhi nalaba in anaa la soo hadlay madaxweynaha uu yidhi 11 baa la soo hadlay lixdiba haddana ii yimid buu yidhi weliba wuxuu ku daray markii hawshu lagu adkaatay madaxweynuhu ma dhabar jabin buu ahaayo ciidan buu ahaayo gurmad buu ahaa madaxweyne qaran buu ahaa meesha hawl buu tagay wasiirku inuu ummadda u sheegay ahayd mise talo inaga laynaba marti qaadino waynu qasbaynay dee Itoobiya waynu qasbaynay oo waa laynoo yeedhin midda kale wuxuu yidhi labada madaxweyne waxay ku kulmeen xafiiska ra'iisul wasaaraha markii lagu kulmay dee miyaanu kulanku ahayn kulan official ah oo laba madaxweyne ay galeen dee culayskiisu leeyahay mise meesha la isku salsalaabay madaxweyne inuu qasbay salaalaan isagaba diyaar loo lahayn labada madaxweyne ee ku kulmay Addis Ababa marka koobaad guushu waxay soo raacday madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waayo nimanka Soomaaliya ee aynu ishaynaa waxay aaminsanaan jireen inay iyagu leeyihiin ama aqoonsi ka haystaan dunida ayay u sheegi jireen dadka iyo caalamka tiiba beenowday waxay noqotay laba madaxweyne oo siman oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ninka Soomaaliya joogay ayaa meesha ku kulmay guushu waxay mar walba soo raacdo oo inaga inoo guula ififaalihiisuna muuqda aqoonsiga Soomaaliland waayo waxaad arkaysay qaabka labada madaxweyne loo soo dhaweeyey waxa labada aad u abood badnaa oo wasiirkii iyo rooga casal noo dhigay iyo caalamka inoo soo dhaweeyey iyo waxa weeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha aynu ku kulanayba waxa cadaynaysay in aqoonsigii Soomaaliland halkaa ka muuqanayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa wuxuu sameeyey wax lagu dhiiro karo aad u wanaagsan
in Soomaaliland loo qoonsado ayaa wuxuu ka bilaabay geeska Afrika ama meelahayna xiga waana halkii ay ku ficnayd in laga bilaabo qoonsigi wuxuu ka bilaabay geeska Afrika waana la inagu soo dhaweeyay sabir uun baaba inoo haray aad iyo aad baa ugu maasay madaxweena qaranku waxa weeyaan wado cad oo u furay dadkan mucaaradka ee dhaliilaya madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka wuxuu ku gusuntay yahay maanta guul iyo gobonimo maanta ku suntay arrintaasi waynu ku bogaadinaynaa waxa soo safarka madaxweynaha aad iyo aad horta waan bogaadinayaa guusha wacan ee dalkiisa diintiisa uu soo hoynayo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hambalyeyn u dirayaa waxaan leeyahay madaxweynaha annaga u yarnayna waa been waxba kama jiraan wax kaloona halkan madaxweynaha fariintan ugu diraya waxa weeyaan dee safar guul baa dalkaaga soo hoynaysaa waxaad safar baad u baxday wixii lagu wada hadlay dadka in loo sheego weeyaan wixii lagu wada hadlay dadka loo sheego maaha deynta ayar la iska baxo haddana la soo noqdo in ayrunta booqashada Muuse Biix uu ku tagay Itoobiya waxaanu arkaa inaanay waxba soo biirinayn waxay ka dhintay mooyaane sababtu ay tahay waxa weeye dadka qaar baad ka maqlaysaa ama madaxa qaar baad ka maqlaysaa oranaya maqaam dowladnimada lagu soo dhaweeyey dowladnimada maqaamkeedu soo dhaweynta ma ahay waa waxa aad ugu aqoonsada lagu meel dhigo ee xuquuqaad yeelato calanka meel laga taagay gaadhaha laga taagay looma baahnabu haddii qaran loo shirayo shir qaran uu ahaayo loogu yeedhay waxay ahayd inuu soo albaabka hoosta ka xidha maya inuu nin u gale waxay ahayd inuu layn dheer reer Soomaaliland u fudo wato uu waxgaradkoodii loo qaranna shirka ay noqoto laakiin inuu ku soo keligii shir galo taasi madmada way biirinaysaa Muuse wuxuu ka mid ah raggii oran jiray maalin walba nin baa xabar tago nin baa nin eebilaal isla maanta albaabka hoosta ku xidha xukun nafsag baa la leeyahay maanta maaha kaasi waxa ma soo biiri karo haybadna ma biirin karo waxa weeye qadiyadii Soomaaliland kaadi jirteen marka aad ugu fariisato may noqoto wixii ugu liidatay wuxuu ahaa safarkaasi safar guul u ah jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland waxay ku taalaa goob istaraatiiji ah oo aan Afrika ka maarmaynin marka meel istaraatiiji ah oo aan Afrika ka maarmaynin arintana waxa wada Itoobiya Itoobiya marnaba Soomaaliland kama maarmayso Soomaaliland Itoobiya kama maarmayso arinta labada madaxweynaha hadaan ka hadlo waxa weeye anigu waxaan u maleynayaa sakaaladii budka la kulatay inuu farmaajo noqday oo ma filaynin inuu Muuse Biix halkan imanayo waa sakaaladii budka la kulantay meesha mid taala waxa weeye ninka yiri cadceed baan qarinayaa waa nin waalad Soomaaliland maanta maalin la qarin karo way ka gudubtay 82 sano maraysa maantaana la asiibay halkii laga helayay aqoonsiga Soomaaliland waa qaaradda Afrika weeye nimankan reer Yurub waxba inooma hayaan toodii bay la dhaadeen nin cadaana ma qatiro ku qaybiyeyba marka hore ee aqoonso isagu waa mur waxay ugu talagaleen un adduunyadan inay muranka ku jirto oo la soo gaarin iyada Abay Axmed ayaa u kacay geeska Afrika Afrikada kalena waa loo kici doonaa insha Allah tacaala Afrika waxay haysaa tabti Yurub Soomaaliland maaha dal ka go'aya Soomaaliya waa dal ay ka dharagsiyeen qaaradda Afrika inay tahay dal xuduud lahaa oo istimaarkii ka tegay qaaradda Afrika ay ku heshiisay inaan horta la farafarayn istimaarkii wuxuu ka tegay midaynta Afrikana ay noo dambeyso laakiin intaa uu ka tegay horta ha la ilaaliyo markii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi uu ku tegay dalka Itoobiya ee dariska nahay horta runtii waa mid caado u ahaa madaxda qaranka ama hadba madaxweynaha qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaanka u qabta in uu booqasho ku tago dalalka aynu dariska nahay waxaan oran karaa horta markii kooban safarkaasi wax ahaa safaradii markii horeba madaxdeena caadada u ahaa ee ay ku tagi jireen dalalka dariska ah waxaa sidoo kale dhinaca socotay oo la oran kara safarka madaxweynuhu ku tagay dalka Itoobiya waxaa qayb ka ahaa maadaama madaxweyne Muuse uu deesaguna hoggaaminteena uu ku cusub yahay dalka Itoobiyana hoggaaminteeda uu ku cusub yahay ra'iisul wasaaraha haatan hoggaanka u haya in maxay ahayd labadii qaran ay yihiin laba qaran oo xiriir soo jireen lahaa oo arrimaha bulshada iyo arrimo badan xiriir ka lahaa bal horta marka koobaad in la isla ogaado sidii loo xoojin lahaa labadan maamul ee cusub sidii xiriirkooda qaranimada soo jireenka ahaa ay u xoojin lahaayeen sidoo kale waxa dhinac ka ahayd oo de markastaba aynu heelanahay in qaranimadeena iyo mowqifka shacabka reer Soomaaliland ee ah inay qaran gooniye yihiin oo Soomaaliya aan maxayda ku tiirsanayn Soomaaliyana
aan ka mid ahayn in uu ka soo iibiyo madaxdi Afrika halka isku timi waxaanan oran kara de wax wanaagsan uun baynu ka filayna madaxweynaha qaranka mana aha lagu mana tilmaami kara safarka madaxweynaha dhan ee qaranka uu tagay mid wasiir yar uu soo hoggaamiyay ama maxayday gurmad lagu ma tilmaami karo ee waa mid isagu waxa la oran kara qaranimada iyo mas'uuliyadii uu hayay de doonayay inuu beesha caalamka ka soo iibiyo waanan ku hambalyeynaynaa waxaanu leenahay madaxweyne marna waa mucaarad marna waa qaranimo marka ay dhexdeena tahay mucaaradnimada way isku noqonaynaa oo waaba dawladnimada ay ka mid tahay laakiin marka ay qaran dabada tahay de waa qaranimo waxaanan oranayaa iyadoo muhaafad iyo mucaaradnimo loo kala baxsanayn maxay qaranimadeena gool guulihu soo hooyay jiray guul kamid uu weeye horta waa kulan fiican hanta waa kulan fiican waayo labada madaxweyne waa isku maagtay waa isku Soomaali uun in la wada kulansiyo dadka la heshiisiyana daa way fiican tahay mar walba wax munaasaba weeyaan de in la kulmo la isbartana waa si wanaagsan baan u oran karaa waayo waa dalaba dalo walaalaabaan nahay inaynu kulan inay kulmaan waa mid wanaagsan waa arif farxad leh saasaan arkaa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland